shir jiray ay maanta si wada jir ugu qabteen gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa siyaasiyiinta kala siyaasi maxamuud xaashi abdi oo hore u soo noqday wasiirka madaxtooyada Soomaaliland maxamed ibraahin aadan qabo oo hore u soo noqday wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo maxamed iidin biil oo hore u soo noqday gudoomiyaha ololo ee xisbiga kulmiye ayaa waxay si wada jir markii ugu horeysay eedeymo ugu jeediyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inuu ku fashilmay maareynta iyo maamulida xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye isla markaana eedeymihii ugu cuslaa abid u soo jeediyay siyaasiyiinta oo hadalka iska doomaray ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa arintani waa dhacdo ugubka ah xisbiga kulmiye haddii madaxweyne Muuse Biixi uu arko doorashadiisa gudoomiyaha xisbiga kulmiye loo doortay guul xisbiga kulmiye u soo haygatay waan ka aragti duwanahay waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga kulmiye guulgal u yahay maanta waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne waxaad tahay nin weyn oo aan guul iyo garasho u dhinayn waxaad tahay dhowr iyo toddobaatan jir nabigeenu nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee wuxuu yidhi ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqalluhu man yajuusu dalika ummaddayda cimri dherarkeedu marka la ysku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya in yar baa halkaa dhaafisa buu yidhi dhowriyo 70 dhowriyo 80 dhowriyo 90 100 waxaad ku jirtaa allegeladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka gud dhowr iyo toddobaatan uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay maanta waxaad tahay cadceed casar joogta cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro mansab kuu harayna ma jiro oo aad higsanaysaa madaxweynihii qarankaa tahay waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaari doonto waxaan leeyahay muusow halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa ilaahay dartii si daacadnimada ugu hageeya ugu adeega sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas-uuliyadda aad hayso madaxweyne maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun uruursi iyo dhulbood muusow saaxiib cimri tegay ceeb laguma sagootiyo haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay alle ka cabso oo u toobad keen oo tubta toosan qaad oo soo bayd bi waaye soo bayd gaarkii kulmiye ee quruxda badnaa ee madaxweyne Siiraanya uu ku wareejiyey Muuse Biixi waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay madaxweyne Muuse xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay maantana aad arkaysaan halka uu xisbiga marayo in la yiraa xeerkiiba wax laga bedelayaa hoggaankiiba wax laga bedelayaa xogayiiba nominatida cidan la tartami mayso ciddan anugu farta ku fiiqunba xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo electra oo muddaxileedkiisiile madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama waxay sidhaahdaan may loobiyo waxay noqotay dowladdeenna iyo xukuumaddeenna one man show haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go-aan ma soconayo ka Muuse mooyaane ma soconayo waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa cayaanta ku ahaa ama hadday tahay ilaa qaaxo ay saaxiibada ahaayeen qaar baan xabaalahoodii tegin sida xasan guuro kale ninka maalin wax ka yidhaa daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneheennu cidna ma cafiyo waxaad moodaa anuu garan maayo dee madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuuyoonaya oo caraysan waa taariikhda markii inuugu horreysay gaaladu waxay yidhahdaan qofka noocaas oo kale waa saadiis saadiiska waxay yidhahdaan dadka had iyo jeer carada badan leh waxaad arkaysaa wax yar oo fudud oon wax weyn ahayn ayuu big issue noqonaya u dambeysay wax loo yaqaano tasfiya
سفين سدك صوبحدي قدوميها موسى أما مدحوينها موسى سدك صوبحدي هذا لبيسة إن أجري سفين تحسبها والله سفين يحسبه محل يا لقى سفين يا سفين محل لقانا سفين محل لقانا والله وإذا كان تشرح ماي في الصومال يشرح ماي لكن وحال سفين يا محي قف كستو أصوئة قف كستو درينلة قف كستو شلعة قف كستو أوحشة قف كستو أحنينلة إن لا إله هذا هل لقى سفين يا محي حسبه وجود روين أو كتمد ما تبكل ميه وهذا كأن هرأوا لها أن لها ولا ورفرب بدل أما ولا عفرب بدل ما أنت أنا جايها هي كل ميه وحان المدادريق بربرك إنه أنت صار أنت صاري وهو أكاري حسبي يدي لو أشري حسبي أنت وذاك عنك سمعت بو أكاد سعبنتي إيه محو حقاب كل هنشرين بعد مدة إنه ليه هي حمص خضر محمد حمص حضاري قبنا متي في هرقيسة.